بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتوا عن او ناكسان إذا كيم با ملبو اجوبتان اقياري كان وابرتا ان كلنا يوتيوب كا اي نحر كاوركا قوضا بادا برامش كينا نات هدي اي با او راليكا هادو وحا كم من نغنية جواب كلو الكب بحيان دالب كي فرماج او قد بي اي مدوغ او عاوال لغا دريم اي قيبا كم دا جون او ودادا wadnaha ka mamnuucay inay maraan ciidamada kala duwan ee dowladda haddaba maxaytaha arinkaasi dowladda federaalk ee soomaaliya waxa ay ka hadashay isbedel lagu sameeyey qaraarkii xildhibaanda baarlamanku ay codka u qaadeen madaxweynihii wadanka jad oo la toogtay waxaa kale oo qeyb ka ahaanaya barnaamijkan oo aada ku daawan doontaan haddii eeba uu raali ka ahaado maxaa kasoo baxay waan waan ay wadeen xubno u dhashay beesha habargidir oo ay doonayeen in ay ku heshiisiyaan saadaq john iyo sidoo kale ra-iwasaare maxamed xuseen roble arintii janraal turire halkee ayey ku dambeysay maxaa ka jira in dowladda madaxweyne farmaajo ay dooneyso inay qanciso turire iyo sidoo kale saraakiil kale oo hadda mucaarad ah qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa ee soo dhawaada golaha musharaxiinta madaxweynaha ayaa jawaab kulul ka bixiyey dalabkii uu madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo uga dalbaday midooda afrika inay dhexdhexaadiyaan saaminlada siyaasada soomaaliya midooda musharaxiinta ayaa si weyn u cambaareeyay iskuday ay sheegeen in farmaajo uu ku doonayoy inuu ku dhinac maro heshiiskii doorashada ee toddobaiy tobankii sebtembar isla markaana uu si sharci daro ah laba sano ugu darsado muddo xileedkiisa kadib codse u diray midooda afrika soo jeedinta madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya ayaa waxa ay ahayd mid markaasi ay kaga digayeen tallaabooyinkan madaxweynihii hore ee farmaajo oo ku aadaneyd in midooda africa au ay qaadato doorkeeda hogaamineed ee fuudeynta xalinta dhibaatooyinka dastuuriga ah hesaabay in isagu uu daacad ka ahaan waayo waxay la mid noqon doontaa mid aan la aqbalin sida kuwii hore udhacay ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen midooda musharaxiinta midooda musharaxiinta ayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ku eedeeyey inuu si aan cudurdaar lahayn usii wado diidmadiisa ku aadan dadaalada wadajirka ah oo ay waddo beesha caalamka islamarkaana ay iska indhatirayaan baaqyada beesha caalamka u dirayso taas oo ah dabcan mid aan la aqbali karaynin waxa ay sidoo kale yihaahdeen madaxweynihii hore waxauu si aan cudurdaar lahayn usii wadaa inuu diido dadaalada wadajirka ah ee bulshada rayidka caalamka sidoo kalena wuxauu iska indhatirayaa baaqyada uga imaanaya beesha caalamka ah inaan la aqbali karin muddo kordhin golahu waxa uu rumaysan yahay in madaxweynihii hore looga baahan yahay inuu ku baraarugo xaqiiqda jirta ee dastuurka kumeelgaarka ah ee soomaaliya oo dhigayo in doorashooyinka qaran ee madaxweynaha iyo baarlamaanka afartii sanaba mar la qabto iyadoo aan wax waqti kororsi ah la sameynin sideedii februaaryo laba kun kob iyo labaatan ayaa ahad markii uu dhammaaday waajibaadka dastuuriga ah ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka sidoo kale midooda musharaxiinta ayaa sheegay in ay mar kale ku celinayaan mowqifkooda ah inaysan taageersanayn in la baalmaro heshiiskii la galay toddobayo tobankii sibtembar laba kun iyo labaatan kaas oo qeexayay qaabka doorashooyinka ee dalka ka dhacayo hase yeeshee taas waxaa wado cad ku diray sharcigii baarlamaanku ay meel mariyeen labaiyo tobankii abril goluhu waxa uu mar kale ku celinayaa mowqifkiisa aan kala go-a lahayn ee ah in aanu taageeran heshiiskii toddoba iyo tobankii sitembar iyo inuu hore usocdo madaxweynihii hore waa in uu ka laabtaa go-aanka muddo kordhinta ee labaiyo tobankii abril oo ahayd sharci darro wuxuu isku dayayaa inuu xukunka sii hayo uu iska indhatiro qalaasaha siyaasadeed ee hareeya muqdisho iyo qeybaha kale ee dadka madaxweynihii hore waxa uu sii wadaa inuu raadsado xalal milatary oo ku saabsan dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira ayey musharaxiintu mar kale yihahdeen ugu dambeyn midooda musharaxiintu waxa ay ugu baaqayaan hogaanka midooda afrika in ay il gaar ah ku fiiriyaan wixii ay madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya ka digayeen iyo xeeladaha khiyaanada leh ee lagu doonayo in si sharci darraha xukunka lagu sii haysto waxayna madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ku eedeeyeen inuu ku guuldareystay inuu guto waajibaadkiisa loo dhaariyey ee ahaa inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah ama uu hirgaliyo doorashooyin dadban sida uu qabo heshiiskii la galay toddoba iyo tobankii sebtember dhanka kale dowladda federaalk ee soomaaliya waxa ay ka hadashay qaraarkii muddokororsiga ee baarlamaanku uu meelmariyey dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay inuu isbedel ku yimid iyo in kale qaraarkii golaha shacabka ee muddo kororsiga uu ugu sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hadalhaynta ayaa ah in markaasi isbedel lagu sameynayo arrinkaasi waxaa soo shaacbaxday in madaxweyne farmaajo uu madaxweyne d r congo ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo saamileyda siyaasada soomaaliya taas oo dad badan ay u qaateen inuu diyaar u yahay wada hadallo doorasho oo ah inuu ka tanasulay muddo kororsigii hase yeeshee siihayaha wasiirka arrimaha dibadda maxamed cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in marnaba uusan isbedel ku imaan qaraarkii golaha shacabka ee muddo kororsiga isagoo carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay doorasho wada ogol ah waxaa kale uu meesha ka saaray in madaxweynea waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdulahi farmaajo uu kala hadlay dhigiisa kongo qaraarkii golaha shacabka oo ay dalalka beesha caalamku culays ku saarayeen in gebi ahaanba meesha laga saaro doorashada waa mid dadban iyo mid toos ahba waa inay ahaato mid la isku raacsan yahay oo natiijadeeda ay noqoto mid dadka oo dhani ay ku qanci karaan waxayna iska badelin ama wax iskama badelin go-aankii baarlamaanku uu gaaray ayuu yihi wasiir cabdirasaaq oo la hadlayay laanta af soomaaliga ee b b c da sidoo kale waxa uu ku celceliyey wasiirku inay lagaa maarmaantahay in doorashada soomaaliya nuucay ahaataba ay noqoto mid xor iyo xalaal ah oo la ysku raacsan yahay hadalka wasiirka ayaa meesha ka saaray in wada hadalo dhex mara saamilada siyaasadda uu meesha ka saaro qaraarkii golaha shacabka maadaama ay shalay wasaaradu shaacisay in farmaajo uu doonayo in wada hadalo la xariro qabashada doorashada uu la furayo midooda afrika madaxweyne farmaajo ayaa ku dhawaaqay dowladda federaalk iyada oo tixgelineysaan dadaalada soomaaliya ay ku qabanayso doorashooyin loo dhan yahay nabdoon oo waqtigooda ku dhaca dowladeyda waxay soo dhaweyneysaa in midowda afrika uu kaalin ka qaato fuudeynta hanaan soomaali ay hogaamineyso soomaalina ay leeyihiin oo hogaaminkana wada hadlo ayaa lagu yihi qoraalka wasaaradda mucaaradka soomaaliya ee farmaajo ayaa waxa uu codsaday in markaasi arinkan laga dhexdhexaadiyo maadaama uu aada u danaynayo in musharaxiinta mucaaradka i ay soo dabcaan si wada hadallo loola furo mucaaradka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa codsanaya in lala heshiisiiyo halka madaxweynaha kongo uu arinkaa ka aqbalay muddo kororsigii dhowaan uu sameysta madaxweyne farmaajo ilaa iyo haddana ma muuqato isbedel ku aadan arinkaasi oo dhanka dowlada federaalk ah lamana oga ilaa iyo hadda halka ay waxsal dhigan doonaan maadaama xaaladda siyaasadeed ee jirtahay hadda ay tahay mid si aada u kacsan siyaasada soomaaliya ayaa hadda waxa ay u muuqataa mid markaasi cirka iskusii shareyreyso maadaama ilaa iyo hadda ayna saldhigan madaxweynihii dalka jad idris diaabi ayaa lagu dilay furunta hore ee dagaalka oo u dhexeysa dowladda iyo kooxaha fallaagada ah kadib soddon sano oo waxoog ku haystay dowlada dalkaa si u awood badneed sida laga sheegay telefishinka maanta oo salaaso ah toogashada loo geystay idris diabi ayaa kusoo aadeysa hal maalin kadib markii lixdan sadeed jirkan la shaaciyay inuu ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi taas oo u ogolaatay inuu markii lixaad ku guuleysto kursiga madaxweyne ciidanka ayaa la sheegay in idris diabi uu ka shaqeynayay diyaarinta ciidan ku jira furinta hore ee dagaalka kuwaa oo lagula jira koox fallaagaah oo duulaan kusoo qaaday waqooyiga dalkaasi maalintii ay socotay doorashada dalkaasi jad diaabi wuxuu hadda neefsaday neefsigii ugu dambeeyey isaga oo difaacaya qarannimada xilli uu ku sugnaa aagga dagaalka ayuu yihi hadal uu ka aqriya telefishinka qaranka afhayeenka ciidamada jenaal asem bermanda diabi oo lix sideed jir ahaa ayaa gacan bira ku xukumaya dalka jad muddo soddon sana ah laakiin waxau xulufo muhiim ah laha olole ka dhan a jihaadiyiinta reer galbeedka ee gobolka dhibta badan ka taagan yahay ee saaxil ciidanka ayaa sheegaya in golo milatary uu hogaaminayo wiil uu dhalay madaxweynaha dhintay ee lagu magacaabo mahmed idris diabi so todoba jirkan oo ah genaraal afar xidig leh oo badeli doona madaxweynaha isniintii ciidanka ayaa guulweyn ka gaaray dagaalka ay kula jireen fallaagada ka socda dalalka dariska ah ee libiya iyaga oo sheegay inay dileen ilaa iyo saddex boqol oo dagaalyahaano sidoo kalena waxuu ciidanku sheegay in dhankooda laga dilay shan askari kadib dagaal socday sideed maalin mucaaradka jad oo fadhigoodu yahay dalka libiya ayaa maalinkii doorashada soo weeraray xuduuda waxayna boqolaal kiloomitir kusoo siqeen koonfurta dalkaasi diyaabii oo lixdan sdeed jir ahaa ayaa xukunka ku yimid kacdoon dhacay sanadii kun sagaal boqol iyo sagaashankii wuxuuna ahaa mid kamid a hogaamiyaasha ugu mudada dheeraa ee wadankaasi jad lagu magacaabo ugu dambeyna daawadyaal dhaqdhaqayo ciidan ayaa caawa ka soconaya magaalada muqdisho kuwaas oo udhaxeeya dabcan ciidamada dowlada federaalk ee soomaaliya iyo ciidamo ay leeyihiin musharaxiinta mucaaradka wararka aynu ka helayno inu... qayba kamid a magaalada muqdisho ciidamo xoogan oo taageersan janaraalada lagu kala magacaabo coronto tuurere iyo saadak john ayaa kusoo siqaya magaalada muqdisho waxaana ay la wareegeen inta badan xaafadaha ay ku sugan yihiin sidoo kale xogtan helna waxaay sheegaysaa in saadak john uu xoreeyay qeyba kamid a halka uu kusugan yahay ee shirkole halkaa uu diday in ay kusoo siqaan dhammaan ciidamada booliska ciidamo boonis oo maraya wadada wadnaha ayaa laga celiyay waxaana isrostah ku sameeyey ciidamo uu markaasi leeyahay sadq john wararkan la xiriira waxaaa muqdisho ka cusub iyo sidoo kale halka uu marayo dhaqdhaqyada ciidan ee muqdisho wacdi kugu soo gudbin doona barnaamig kenan mid ka xiga haddii eeba uu raali ka ahaado ee soo dhawaada daawadayaal haddii aad nagu cusub tahay falaaa naga daawwarraku maadsantahay dawashada iyo lasocodka barnaamig keinaan nabadgelyo